Ururka kooda oo ah arday ka tirsan jaamacadda Nugaal gaar ahaan kulliyadda horumarinta bulshada iyo hoggaanka suuban ayaa agab waxbarasho gaarsiiyay qaar ka mid ah goobaha caruurta danyarta ah ay wax ku bartaan ee magaalada Lascaano. Dugsiyadan oo kala ahaa dugsiga agoonta Lascaano, manhaj iyo dugsiga wadajir ee ku kala yaala koonfurta ee galbeedka magaalada Lascaano, waxaana ururkan uu guddoonsiiyay maamulayaasha dugsiyadan iyo agab kala duwan oo ay wax ku bartaan ubadka caruurta ee dugsiyadan wax ka barta. Guddoomiyaha ururka kooda Maryan Axmed Shire ayaa sheegtay in agabkan ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ubadka. Waxaan iskuulkan bishii hore aan ugu nimay assessment inaan ku sameyno aan ku ogaano baahiyaha. Maanta waxaan soo gaarsiinay iskuulka deeq waxbarasho ardayda dugsiga hoose weliba dhigata. Deeqdaas oo ah agabka ay wax ku baran lahaayeen, ay ku qaadan lahaayeen. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ay nooga gudoomeen kooda group ama kooda organization. Insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay ee ay iskuulkan soo booqato. Sidoo kale maanta booqanay oo aanu gaarsiinay deeqdatan iskuulka agoonta waliba qaybta gabdhaha oo aanu gaarsiinay deeqdan aanu gaarsiinay iskuulka wadajir oo kale. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, sidii loo baahnaa ama sidaan ugu talagalay bay noogu hirgashay. Haddaan nahay ururka kooda oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, isagoo u shaqeeya qaab volunteering ah oo marka uusan cid wax ka qaadanin ama cid kale hay'ada ku maalgelin, isagoo iskii wuxuu qabto isu garto dadka bulshada ku gaarsiiyo. Maanta waxaanu halkan ku guddoonsiinay ardayda wadajir deeq wax isugu jirta buwaag qalimaan iyo boosooyin. Sidoo kale waxaan tagnay iyagana aanu gaadhsiinay deeq tamamida iskuulka agoonta gabdhaha oo iyagana sidoo kale aanu bisho. Dhinaca kale, maamulayaasha dugsiyadan ayaa uga mahadnaqay ururkan iyagoo codsaday bulshada gobolka Sool inay ku daydaan ururkan oo kale. Waxaa maanta xarunta dugsiga hoose dhexe manhal nagu soo booqday ardayda ururka kooda ee jaamacadda Nugaal oo ka tirsan kulliyadda horumarinta bulshada. Waxaanu ku soo dhoweynay xafiiska dugsiga iyagoo noo wada hadiyado iyo agab kala duwan ay u keeneen ardayda dugsiga hoose dhexe manhal. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ururka iyo hadiyadda ay u keeneen, agabka waxbarasho ay u keeneen ardayda yaryar ee walaalahooda da'yarta waxbarata, iyagoo jeclaysiinaya waxbarashada iyo jiilkii ay soo mareen iyo waqtigay dugsiga dhexe ahaayeen, siday ugu baahnaayeen agabka waxbarasho cid ka caawisa. Saas ayay iyaguna maxay ahayd ardayda yaryar ee walaalahooda ay maaragtay agab waxbarasho ugu keen. Farxad weyn bay ii tahay ka maamulka ahaan annagoo ah wadajir primary school and adult education in Etoami. Waxa weeye farxad weyn bay noo tahay annaga, horta haddaan nahay iskoolkan waxaa la dhahay iskoolka wadajir primary school and adult education, dugsiga hoose dhexe iyo waxbarashada dadka waaweyn. Iskoolkan dhibaatooyin badan buu qabaa, dhan kasta hadday tahay dhanka macalimiinta oo kale salarigo kale hadday tahay, dhanan badan buu dhibaatooyin ka qabaa iskoolkan. Iskoolada kale wuxuu kaga bedelan yahay, wuxuu kaga bedelan yahay iskoolkanu waa iskool lagu dhigto bilaash, wax lacaga lagama qaado ardayda. Iskoolka shuruudahaanu ardayda ku xunay hal su'aal baanu ardayda weydinay. Ugu horreeya su'aashaas waxay tahay, ma tahay danyar cidduu doon ha noqdo, annagu cidna u eegin. Farxad weyn bay noo tahay maanta inayna soo guddoonsiiyaan ururka kooda agab waxbarasho oo ay ka mid yihiin boorsooyin qalmaan, agabyada ardaydu wax ku baranaya halka aad ka muuqataan. Waxaanu codsanaynaa, media-n ka codsanaynaa cid kastoona daawanaysa oo danaynaysa, macnaha danaysa inay dadka tabaalaysan wax tarto, inay siday walaalaheen iskooda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, koodo ay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ay noogu soo wareejiyeen alaabtan. Mowlid Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Lascaano.